eebow gacantaydu way ka edebsataa inaan ammaantaada ku dhigo, waayo way og tahay inaanan gadagadayn karin qorista sifooyinkaaga. waxaan sifalaadkeeda ugu naxariisanayaa ruuxdaad igu afuuftay. eebow laabtayda ku sug dabuubtaada, sahal iga yeel doonistaada iyo jacaylkaaga igu laabudan ee aan rabo inaan kugu barto. eebow adiga ayaysan waxba kugu ahayn waxa naftayadu nagu culaysiiso. adiga majaraha u haya dunida, adiga ayaana xaaladaha bedeli og oo kala hagaaja. adiga ayaa eebow cid la jeclaado, lala sheekaysto, loo heelanaado, lagu eerto, laguna hagaago ugu mudan. eebow adiga ayay cid aad u hagar leedahay haqa beeshaa. adiga ayaa milgaysan, adiga ayaa deeqtoon oo sikhi ah, adiga hodan ah oo faxal ah, adiga gurmad noo ah oo si dhaqso ah noogu gargaara, adiga maarma si aan lagaa kaaftoomi karayn, adiga ii dooray fursadaad igu noolaysid, adiga qalbigayga daawada, uurkaygana daalacda, adiga calooshayda naxliga ka ilaaliya, nacaybka ay naftaydu ila goobtana iiga hiliya, igana dhowra had iyo goor. eebow adigaa wanaaggaaga igu habay, qalbigayguna rumaysnaantaada cosubsanaya, hanuunkaaga duxdiisuna beerkayga dixanaysaa. xasuustayda kama go'did, gabbaad ayaad ii tahay, gaashaandhig aan daniga lahayn ayaa tahay eebow. inaan ku addeeco ayaan ugu doonis badanahay ee ii sahal, inaan saahid noqdo ayaa niyadda ku maradhaamiyaa ee igu sin. eebow adigaa goba, adigaa hufnaan leh, adigaa dul badan, adiga ayaana hibasho aqoon, adiga ayaa dhaafa oo iska cafiya aadmi yar oo kugu gafaya, kanshana u siiya nolosha mulkigaaga ah. adaan ilinkaaga naga xidhan marka albaab walba naga oodmo. maxaa kaa cisi badan eebow, maxaa kaa maamuus badan, maxaad qurux abuurtay, maxaan kaa yaabkaa ku maqanahay.